ay oo loo bedelay qurux iska Canada. Anigu runtii waan aaminsan anoo deeqa ah inaad Canada waxyaabo badan kusoo kordhiseen, in aad kaalintiinii aad kasoo baxdeen, maxaad ku dhiirigelinahayd dadka kaalintooda aanan kasoo bixin oo Soomaaliyeed oo magaalada nala degan ama caalamka meel kasta ay ka degan yihiin qurbo Soomaali qurbeedka, maxaad u aragtaa dalkii iyo dibaddii kaalintay ka qaadan karaan maadaama adinku aad Canada qurxiseer? Runtii horta Canada waa waddan weyn, qof soo galay iyo mid ka baxaytoona ma tabayso, laakiin community ahaan asas Soomaalinimadeenna iyo Soomaali community-ga markaan ka hadlayo, insha allah generation kasta ay isbeddel buu la yimaadaa, ama mid wanaagsan buu la yimaadaa, ama mid xun buu la yimaadaa. Waxaan aad ilaahay uga rajaynayaa inaan noqono dadkii Soomaali community-ga Canada ku nool ee kala tan fararaqsan, dadkii isku keen lahaa, midayn lahaa, in ilaahay naga dhigo. Runtii Soomaalida qurbaha ku nool dee meel walba qurbuhu ka joogaan waxay haystaan oo ay daba taagan yihiin, weli xadhiggii qabiilka iyo qabyaaladay daba haystaan. Marka waxaan dhihi lahaa xadhigga iska sii daaya, xadhigga midnimada iyo danta qabsadaan lahay insha allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin walaal. Maasha allah abwaan Arafat, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. I know mar dhow waa lagu wacayaa, waxaanan jecelnahay inaad nagu soo booqato programkeena tashiga Talaado iyo Toronto. Insha allah waas arki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you, u mahadsan tahay. Daawadayaal waa u jeedaan, haddana waxaan live idinku celinayaa abwaanka uu mahadsan yahay, haddana live waxaan idinku celinayaa programka oo raba inaad wada nala fiirsataan. qiimo wuxuu yeelanayaa heebadii dalkii aan kor u qaadaa. Runtii Soomaaliya waxay soo martay waqtiyo kala duwan. Maantay farxadda waxaad ka dareemaysaa gadaasheeda waxa ka socdo, farxadda weyn oo sida dabaaldega loo dhigayo, sida loogu maaragtay loogu baahida loo qabay dowlad Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraheena Soomaaliyeed, aad baan usoo dhaweyneynaa Mudane Xasan Cali Qayre. Waxaan leenahay ilaahay garabkaaga ha galo, ilaahay ha kugu caawino mas-uulka aad Soomaaliya u qaaday, ilaahay in uu runtii kugu caawino, sababtoo mas-uul iyo xilkan aad qaaday waa xil aad u weyn. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, dad badan baan noo soo socdo, dad badan baa wareysanaynaa. Maasha allah, maasha allah, maasha allah, maasha allah. Inta iso istaag live baan ku jirnaa Horumarka TV. Horumarka TV waxaa laga leeyahay Toronto, soo dhawow. Fadlan magacaaga noo sheeg, waxaad nooga warantaa dareenka iyo maanta aad dareemaysid madashaan quruxda badan ay loo dhigay ee ra-iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Qayre. Soo dhawow magacaaga noo mudan fadlan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Magacayga waa dhalinyarada Toronto ayaan ka mid ahay, fanaaniinta magaalada muddada badan ku noolaa ee Toronto. Magacayga waxaa la yiraa Faarax Muuse Milano.
aad baan ugu faraxsanahay caawa maartay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan loogu dhigayo ra-iisul wasaaraha mudane xasan cali khayre. Runtii caawa hees cusub ayaan wataa aniga oo noo sameeyey aynoo mashquul baa tahay. Caawa waxaad noo soo bandhigaysaa heeso qurux badan oo wadani ah. Waxaan rabnaa inaan dadka ku daawanayo iyo dadka hadda iyo mar kale ku daawan doono sidee u aragtaa magaalada Toronto maadaama ay magaalo weyn tahay, maxaan qayb ka qaadan karnaa inaan ku taakuleenno ku caawino? Mahmaha waxaa jirta ah don't ask what your country can do for you but what you can do for your country of ingiriis mahmahadaasaa jirto. Marka sidee adiga taas u aragtaa markay noqoto qof Soomaaliyeed markii taa loogula jeedo? Aad iyo aad walaashayda qaaliga deeqyaray, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Aniga in muddo ayaan ku noolaa magaalada Toronto, muddo 25 sanood ayaan almos ku noolahay, waana ku faraxsanahay macnaha maaragtay inaan kasoo qayb galo barnaamijyada noocaan oo kale, baraarujinta qaybta communitiga, ciyaaraha dhaqanka, ama aan ha noqoto diintaba, inta in muddana maaragtay ayaan maaragtay ku jiray dhaqankan wax walbo oo aan mar walba kasoo qayb gali jiray barnaamijyada faraha badan oo lagu dhigo magaalada Toronto. Waana ku faraxsanahay caawa inaan live TV-gan maaragtay aan naga fiirso doono, anoo leh dowladdeennii ha joogto, ilaahayna waxaan ka barinay abaaraha iyo dhibaatadana saaran inuu ilaahay naga qaado ayaan rajaynaya insha allahu tacaala. Bal waxaan leenahay dowlad xoog leh ilaahay nasiiyo, waa maadsantahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay wareysiga quruxda badan aana siisay. Daawadayaal, mar dhow waan fiirsanaynaa, waana mashquul, waan ku sii daynaynaa. Heese cusub ay u soo saaray wadani ah baan hadda live ka fiirsan doonaa. Runtii waxaan dad badan baa noo imaanayo, marka dadku intay soo socdaanna waan idin mashquulinaynaa. Hees baa soo socoto, marka heestan fiirsanaynaa. Ila fiirsada heestan, heesta calanka weyaan. Mohamed Deq, welcome to the stage. Yeah.
Wow.